deegaanka calafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyay shaqaaqa ku dhex maraysay laba beelood oo arda wadaaga tiritana u dhaxaysay laba beelood ayaa ah mid soo noqnoqotay sanadihii u dambeeyey. Haddaba siyaasi Cabdulaahi Aadan Dheer oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland oo ku sugan magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlayay telefishinka RTN ayaa baaqu diray beelaha walaala ay ku dagaalamaya deegaanka calafweyn ee gobolka Sanaag. Halkan waxaan uga dirayaa baaq nabadeed labada beelood ee diruutu ka dhex bartay ay ceelafweyn. Ilaahay waxaan leenahay dadkii dhintay ha u naxariisto. Kuwan maanta joogana maanta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay badbaadaan oo ay dalkooda iyo dadkooda wax la qaybsadaan, oo laba reer oo weligood walaalaabay ahaayeen oo dadka isugu dhow oo isdhaleeyaa wixii shaydaan baa dhex maray. Maanta waxaan leenahay war carruurta inta inoo hadhay iyo dadka inta inoo hadhay aynu badbaadinno si ay cilmigii iyo tacliin iyo aqoon u korsadaan. Odayaashaa yimina waxaan leeyahay nabadoonka ee guryahoodii iyo aqaladoodii ka yimi in la ixtiraamo. Inkastaan jeclayn anagu markii hore qoladeeda Burco bariga iyo galbeedka shirkaas marki hore halkan ay yimaadaan Burco oo ay marki hore anagu safka hore galno iyaguna safka labaad galana haddana hawshaas waxaan leenahay odayaashaas dhaxanta iyo kalicada idin jooga ixtiraama. Midda labaad waxa weeye halkan cuqaashayadii beesha Maxamed Sheekh Isaaq ee Cibraan suxun baa halkan wuxun baa kaga dhacay. Waxa weeye beesha Maxamed Sheekh horey booqifkeeda u caddaystay nin meelaha maro keligii meelaha iska mara annaga nama quseen, laakiin go'aankii war Cibraan wuu shaqaynayaa. Halkaana waxay dhacday in cuqaashaydii laga soo celiyo oo si fiican loogaga sameeyey. Arrintaa gogol baanu ka dhiganaynaa nambaran qabato. waxa weeyaan arrintaas maanta nin Cibraan oo keligii beelbar ayaa dhaba quseeyo beesha Maxamed Sheekh go'aan bay leedahay. go'aankaasi ku dhaqmaysaa Isaaq iyo Soomaaliland waxaan leenahay hal ixtiraamo. Talabaad waxa weeyaan madaxweynaha waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi saamiga dalka yaalana waxaa qaatay Muuse Sheekh Isaaq baa qaatay. waxa weeyaan dalka cadaalad baa laga doonayaa. waa cadaaladda ay garxash iska hadlayeen dalka saami qaybsigiisa nin walaba intuu doonna tuurta iska girti. annagu beesha Maxamed Sheekh haddana waanu ka madhannahay 16 qaybood baa gobolka magaalada Burco 16 qaybood baa ka jira oo booliis waxba kuma lihiin, xafiisyada waxba kuma lihiin, dowladda waxba kuma lihiin, hay-adaha waa ka maqannahay, kuwa hay-adaha caalamiga waa ka maqannahay. waxa weeyaan cadaalad ha loogu dhaqo Soomaaliland hadday doonayso inay jirto. Muuse madaxweyne waxaan leenahay dadka miisa wada fadhiisi, nin walba wuxuu xaq u leeyahay tuurta u saar. waxa weeyaan oo kale ka hadlaya waxa weeye beesha Maxamed Sheekh Isxaaq waxaanu ugu baaqaynaa shirweyne inay yeelato beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ayaanu ugu baaqaynaa, waanu qabsoomayaa. waxa weeye shirweynahaas insha allahu tacaala waxaanu kaga soo saarayna baaq aanu leenahay beesha Ismaaciil Garxajis iyo beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ay qabsadaan ayaanu kaga baaqaynaa. waxaanu shirka waxaanu ka dhacayaa Burco, waanu qabsanaynaa qurbajooga Cibraan waxaan u sheegaynaa shirka inay ka soo qayb galaan iyo aqooyahanka iyo mutacalibiinta iyo cuqaasha. waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda dalku maanta maray iyo cadaalad darrada ka dhacday. Siyaasi Cabdulaahi oo hadalkiisa sii wata waxa uu taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ergada uu xil saaray ka qayb qaadashada xasilinta nabadgelyada deegaanka calafweyn ee gobolka Sanaag, kuwaasoo maalintii shalay hees shaaciyey inuu soo gabagabooyay diyaar garowga shirka calafweyn isla markaana uu bilaabmi doono maalmaha soo socda, sida ay sheegeen guddida xasilinta nabadgelyada deegaanka calafweyn. xilligii la bilaabi lahaa xalintii iyo dhexgalkii iyo garnaqii wadahadalkii beelaha walaalaha ah ee muddada inta doorka ah shaqaaqadu ka dhex socotay degmada ceelafweyn iyo agagaarkeeda. madaxweynuhu yidhi colaadda ceelafweyn waan soo afjaraya, waan ku habaalyeynayna, waana ku mahadsiyey. Shaakir Cabdi Axmed, RTN TV, Burco.